marka la kulan wacan wanaagsan waa 5ta bisha 4aad ee abriil sanadka 2024 warkii ofitsan warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dab qasaarahantiideed geystay oo maanta ka kacay suuqa weyn ee bakaaraha iyadoo dhinaca kale ganacsatada suuqaas ay baaq u direen madaxda sare ee dawladda federaalka إلهي ما بدل غير خبر نسيء أو إلهي نسيء مركب وحن كعد سينا دولدة وحن كعد سينا عرين تعزت كجوبة يوم بكرة هاد بدبك ماشى ماشى أوفي عن هاد بدبك كود جاية إلهي إنه عر الأرض أنا إستا وحن كسر قل وين أدب إنه نوفا فرناك يعني دكتي مشغول كهاي هي ألاف في لدرجة جد ساكي لباتن دقيقة كود وقت وحن رادين إني واحد جد كنوفر kesan halkan ayuu ka kacay dab geystay qasaare kala duwan oo saaka waabariga ka bilaawday gudaha suuqa bakaaraha gaar ahaan qaybta dahablaha wali waxa soconaya gurmadka kala duwan ee dadweynaha qaybada kala duwan iyo ganacsatadu ay ka sameeyaan suuqan iyadoo dabkan la sheegay inuu ka bilaawday dukaankan oo ka mid ah goobaha ganacsi ee halkan ku yaalay ilaa hadda waxaan ugu guuleysan in dabka si rasmi ah loo damiyo laakiin wali waxa soconaya gurmad kala duwan gaadiidka dabdabiska ee shirkadda isgaarsiinta Turmu Telecom ayaa soo gaaray halkan kuwaas oo qayb weyn iyagu ka qaadanaya markaasi daminta dabkan iyo sidii marka ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada goobaha ganacsi ee ku gurteen iyo dadweynaha ka qayb qaadanaya gurmadka ayaan halkan kula kulanay macallana qaybka leenahay ummadii dhan waa gubatay qorinta ka caala leeyahay muslimka wax u soo gargaaray la rabaa dawladda kama qabeeda suuqan bakaar dib ha loo dhisa dawladda ha u soo kacay suuqan ما لقيت دمي ماله جدتك واحرين هين دتك حولها ذنوا بابين واقف تمرك قصارها جودة كذا شيء دكامي قبت إمسا وعروين كي أنا قبت عروين كي لو خانها هاي أنا قبت لا على دارا قبت ذهب لا قبت سكا قبت ولا حلو بال بالكي مرك ورا وحكوا باقي أنا قرمة تقدر إلا السكر سوقان سبات أكيد على السوق في كارا ساكي مالك السنة وايد عدا ضدك وحى وايا حول حول لا وايا مو حول ضد لي معها سوتوا هذي لقى فكرة حولها إن لبت بادي ومالك السنة لقى حولها مسكو سمايست لبت بادي على غربها سوتوا من لسه يجي بابك يتقويم مرنا لما سوى كليه ولا ما فكره لكن وحى لقى فكرة ضد هذي العكس اللي هو بديا حول سال وتعب على قف كرا سال درات ودبات المالك نحتاج لنا أسبوع وعملنا بالقهر شل توم مال مدوجه يا هذا تبقى سام وطعي مالك سال سال أنا وطعه مليهن قريها دار دار يا الاستوسارة ويرا توم تبقى أنا لهم باب في أو أبي يرات الجو بتبادي كرو الدكتور قال تبقى كرا ماي هي بس كأنا قوني مشان واحد بكارا حاجة كذا تلا حلو باريو سكوس حلو باريو تيسواي وأنا هرت magacayga waa xasan ali geedi waxaan ka mid ahay ganacsada suuq bakaaraha saaki meeshan abaare 12 iyo xoo hal saac ee u dhawdahay ayaa dabka kacay anagoo wala dukaanka ayaa furan waxaan maqalno uuro kacday waa la soo kala orday adiga dabdamiskar waa soo daahay wadadana waa xiran tahay gaar gacmaan iyo jiingado ayaa wadada xireen marka dabkan qasaaraha inta badan geystay waxa uu sabab ah wadooyinkii xireen dukaan oo ka kacay dukaanka labaad waa la badbaadin karaa hadii dabdabis uu imaan lahay laakiin suuqa gaar gacmaha ku xiran wadooyinku xiran yihiin marka dawladda waxa leenahay wadooyinka suuq inay u furto si suuq loo badbaadiyo oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sareeyo wasaaraha mudane Xamse ee gudaha baarlamaanka degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Hulaag gudoon Bashiir waxa leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalatiisa ka qaato لما كوبي كرا واحد ماشي عن قدعي أنا يعني علي سلاب كذا ولا يرا رير بكار ويا غانين أروى المو كل هاي هو أنت يا ويلج على هاي أنا ونن أول جوانا صدق سنة أو بكار تشو لتشو جاي وسياد بركة دم بينا وأنت جنا أنت وحوايا ما أنت تن مود عادي من مود يعني أنت أنت سارة جودي تولي قصارة ولا لا ما بقوله كن واقف أنت وح الله وح مجال يل أو نيجين على كسوة قارنا وح شيء كني ترينا وعبدي هنا وعدين وحنا هنا عبدي إلهنا كبر ينا إلهي ما بدل غير خبر نسيج أو إلهي نسيج مرك وحن كعص هنا dawladda waxaan ku codsaynaa arintaas dadka gubaayo bakaaraad dabka meesha meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo
إلهي إنه أر لا أركو. عبد القادر محمد وحن عصنا هنا ما أنت أنت قصارد نسوق قارتي مقالد مقدسه بأنا حمر مقدسه نقصوق قارتي أنت مصنع وحكو قارن الله وقبض بعديه أنت وحكو قارن الله صيو. لنا عكلا وحن لك ولا ناي مسؤولين كم إذا غيبت الدبتم الشركة دي زجازين ترمو تلكم كوا صوفا فاين كبحيي قرمت كالكن أي كسبين. ساكت وارم قرمت بسوق الله يصدق الدبتم يسكون يلا بويدوت. بويس دحان هذا يبسوق الشباب. مركا سدح أجان وجرنا سوق بكارة هذا النجار وحنا بسود نيجي دب قرمت قوم أقول صناعي يقف من هذه القرمة كرتا سوق قرمة نيجي دب كينا واحد كمان نيجي الحمد لله رب العالمين هذا إنه سيف أفو ملاي مايو ولينا هو تاجر نوجا سنابين وحنا إستا وحنا كسر قلوا إنه دب كينا نوفا فرناك كاني دب كي مشغول كاي إي ألافي لدرجة جد ساكي لباتن دقيقة كدوات وحنا رادين إني واحد جد كنا فرو مركي إن الله فركت بان قلني الحمد لله وأنا سودو وينات وحر وباقي لها ومدو إن أديار جروبان سيد أي وديار جروبان يعني إن فائدان إن دبدع كران إن وديار جروبان هنتيدو دم الله مرئيس وبيان النجا دت في سبيل الله كوس عذارنا هاي دبعت هذا النجا كارت إلهي الله شكر كمان مركا دت كمسلم كا لو جربنا أيو أيام هنا هيس بتبادين هذا صوب سدين شد لو جربنا مملكة بنتلان أي وحاء ومركز سيشيغي إن سمد حبنان وولم عامر يو ودمد باش عالمك يسيدو كليه الدنيا شعر مها صماليا السيدة لوشيغي ورسا حافظتك صباحي دولت قبليتك بنتلان قرال حالي حل الدن بك صباحي مملكة بنتلان أي لوشيغي إن دولت قبليتك بنتلان يدوه أي سيقارة أي إسكاشي ولا سمينو سيعدكستا أو دنيا هيدا أي كلاها الليسو قرالك ايه لغو يري دولد بنتلان ايه دولد فدرالك ايتوبيا وحا كده ايه حرير سوجرين ايه اسكاش قطر دير او كسليسان دقالها امنيق ايه سيدو كرأسو سعودك بلشدا دولد فدرالك ايه سوماليا وحا إلا شي دستوركي حقيجين ايه اسكوهين تا امد ايه دولد اسكا سوماليا قوانكي كسو بحي مغالاد مقدشو افرت بشا ابريل لباكون افري لباتن ما اهين مد لوغو دنين ايي مسلحاد دا امد سوماليياد اي وحا وحا مد كو سليسان عداود حين ايو حقر دامين لالد بجوغو شعب كبنتلان اللاغونا مجحابين ايو حنانكا فدرال كسوماليا ايا لغيري قرالكا كسو بحي دولد قوليد كبنتلان قرالكا اسيس عدي ايا لغيري حدا باوحا دولد بنتلان اي عدين ايسا إن أي دنيا هذا أي كلام عامل إيسو ودمد الدرس كه بيش عالمك إيه دمان دنيا ياش أرمها الصومالية إسلامر كان قوانك حريتان كقنصلية دقروي آنو قسين بنتلان أي لغسو قبقبي قرالك صباحي دولد قبليتك بنتلان مشغول فربادان أي حلية ده هبين كيا وحاو كجرا سوقية ده واوين إيه مقالة ده مقدشو إيه قوباها كلاية دادكو يسوقي مادان كواس أو اديار قروبي مناسبة عيد ده أو مال مكوبان أي إنك حيان أبشر عبد الله يمين أي وربحين تنكو إيجيا سيدار كيسان سوقية ده ووين مقالة ده مقدشة وحا لغا دريميا ديار قروح وقن أو كوادن مناسبة عيد الفدري dadka ayaa ka kala yimaanaya degmooyinka gobolka Banaadir iyaga oo iibsanaya agabyada kala duwan ee suuqa ay u yimaadeen suuqyada ayaa lagu arkayaa qoysaska oo raxan u socda iyaga oo dadka iibsanaya agabyada ay u baahan yihiin arwooyinka ayaa ah kuwa dadka ay buux dhaafiyeen lana arkayo xaddi ahaan sida ay u badan yihiin shacabka ayaa kuwa habeenkii soo adeeg doonta maadaama maalinkii ay cadceedu kulushahay sidoo kalena ay soo man yihiin sidoo kale qaar ka mid ah hareeraha wadooyinka Muqdisho ayaa iyana waxa fursad ganacsi ka abuurtay dhalinyaro iyagoo iibinaya noocyada kala duwan ee dharka isku socodka wadooyinka caasimadda ayaa laga dareemayaa diyaar garowga munaasabada Ciidul Fidri Mukhtar Ismaaciil iyo Cabdinuur Ibrahim Maxmuud waxay dharku iibiyaan hareeraha wadada Trebiano waxay ka hadlayaan shaqada socota ee diyaar garowga munaasabada Ciidul Fidri ee ganacsigan waa ganacsi dhalinyarada ay mufakir cusub ah oo habeenkii jira magaalada Barbarheeda looga shaqeeyo aadi aad ugu fiican yahay ee aanana maalmihii waxaan ku jirnaa Ciidul Fidriga ee loo dabaal degahay soo dhaweeyd marka ma sha Allah waa fiican yahay waxaan leenahay waa rajo weyn baan ka leenahay inay noo fiicnaado oo ka faa'iidno insha Allah bal qaar dadkeedu ku iimaanayaan ka waran miyiriin dadkoodu no ma sha Allah waa suuqa waa fiican yahay madama shanti bari ugu dambeysay hadda aan galnay ma sha Allah suuqa waa fiican yahay si fiican baad ku socdaa
هاي رخيص غالي سوا نو رخيص بان هذا اللي أنا أنا سان هذا أركان كوه هاي نسان هور وأركي جيرني أنا قد أركي عروين قد أركي قالي كي قد جيرن أيام برا أوكي أنا دان يرادو ما شاء الله وين كم هذا عليا قيمة في عن أو معقولة أو جاب قرن وكذا نا أنا وهل كان بان قد كيدا هو شو قلنا يبشر رمضان وكذا وحق اللي بشر وسود وين هذه نفس ما سود وين إحنا يقبل هاي شو ما دير قرو وين وحق هذا سنة أصاب له واحد صابرون بلوغ بشوا صابرون لا حد روا ولا الحمد لله بدك سوا ما كنت واحد كذا انا بدين بدك بدين وفي عين ما شاء الله كاري هلكا وغرقتا بشوا واحد كو غدنيسا هو كل حاجه سيخيان ارويك وانا غا سهرجيدان قف يعرف كيس وما بشوا ميشا كو زيد عبد الله محمد وحو عرو كل يهي سوق حمر وين اي مغالده مقدسو وحو كهدليا غنصيسا فرخيا ودخيا دنك قيمها عيدي هوري عيدان والله مجيء عبد الله محمد اسماعيل ما شاء الله شغل واكل صعتا ريح مرويني شغلي محاوى سادي كنت مال مهن بركين وانو قليين من عصتها كعصيان بركنا ورق ما شاء الله هبين مال نواشق يعني هذا هاي نرك واكل ساو قديم بركة والله واكليهن من مجد الله من موها الله من هند الله موها وقت رسم موها يستيت ندور موها يستيت ندور موبيل وطا تلفون وين وطا موبيل عباده ايه كبو وطا marka maxaa way waan qaali hot oo gudaha dhar qaado wargeyn waa kana ma hal ugu sheegay waa kana haye ma sha Allah waa waxa suuqan waa kala fadhiya waa kala socdaa ii door ma sha Allah iska dharka iska qaysanay ii laakiin waxa ka dhigan qaali ka dhigan mohe dadkan waa taqana wad iska dan yar waxaan u barantaa dadkooda dadka kale say wax ugu gadan markaa wallahi xoogii farlaba u qaadna lacagta dadka ما شاء الله لكن دتك معه بدنا ما قارن ما أودن قارن ما أودن هاي دتك قارن فوق السود يا جروين سوا بديم شو يري والله أدوس يدون كورا يدون دوس كمين ما يدون كورا ترى بدناين يدون معه دتك وير هذين مركي لوفير يدون كورا لوفير سنة كويري دتك ويرين شغل دتك ويرتا أوكي أدي إلى يعو ما يخص عشقين إلى تمسع بينهم قار كمين عن شعبك سوقيدا وسؤاديك دون طي أيان الله هذلي أنا جوا dad walaalihi shaatiyal u soo doonay marka anigana kaba soo doontay alxamdulillaah si fiican aan u adeeganoona ay bal ciidan ciid hore adeegro ku fiican walaa ciidana fiican laana habeenki ayaa badanaa la adeegta maalinta waa cad ceeda xogaa kulul alxamdulillaah amni fiican waajira ilaah ugu mahad celinna insha Allah ilaah inuu ziyadeen rajeenina arwadi dharki aad aabaankan la soo dhigsa sirtid banaanka ka adeeganeena أنا أدير جرين ما عند عيد فدري. أي قرمي هات أنتي مات. والله هذا ما هذي بوق ملها جنب هذا ملها هذي وركع الله شو سكتور دع يا لوفين عادي واسك بحى وقاعدنا. أي رخيص مية بسواق. وا وا رخيص وان بركي وعروض صارنا بناك لوك يعني بس واحد من دوان وانا رخيص سو ماشي لقاسي الله هاي سرواك كن دور صدون دول هذا صور رخيص وكويلي تمان كيرا وكويلي. ديار جرو في عنا كجرنا waxa waa habeenii maalin waxa waa iidkii loo diyaar garowaya ay maxaa gadanaysaa caawa caawa waxa gadanaya kobo shaar iyo surwaal ay intaas gadanayaa ay bal ciidii maalmaha ka harsan diyaar garowaga seewaad aad iyo aad wallahi waa si fiican magaalada loogu diyaar garowaya anagana dadkaas ka midnaa waa diyaar garowna aad aan ugu faraxsanahay mustafa abil waxa uu ka mid yahay darawalada ka xaya mooto bajajka waxa uu noo sheegay in suuqa ay shaqo xooli ah ay ka socoto farqina uu dhaxayo habeena ka hor iyo caawa suuq horto noo facaya infaanti ma sha Allah waa saa macna inta macna ishe 45 iyo 50 u yaraan aan qabanaa anadii maalinti ay waa ka saa ebel iyo hadda farqiga u dhaxeeyaa haa wali hadda wax badan u dhaxay hadda iyada lagu jiraa Soomaan marka dartani wallahi saaniyo noo dhigaa laakiin malanka sta taagnaa Abshir Abdullahi Amin Universal TV Muqdisho Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay ka aragtay dhibteen go'aankii dawladda Soomaaliya ay dalka kaga ciirisay safiirkii dawladda Ethiopia ee Soomaaliya Xasan Kaafi Maxamed Shira ayaa warkan inoo soo diray maalintii shalay ayay ahayd markii kulan ay yeesheen golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen go'aan ka dhan ah safiirka ah Ethiopia u fadhiya waddanka Soomaaliya kaasi ay ku amreen inuu si degdeg ah uga baxo gudaha dalka Soomaaliya waxayna sidoo kale golaha wasiiradu ay soo saareen in qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leeyihiin Garoowe iyo Hargeysa ayaguna ay si la mid ah sidaas oo kale ay kaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aankii golaha wasiirada ay ugu baaqeen safiirka Itoobiya inuu isaga baxo gudaha dalka Soomaaliya
إثيوبيا إن حريرك الله شرا سفير كده الأريو جانس أيها السيد دبلوماسيات إن إثيوبيا جانس كده دبلوماسيات حكومة عندنا دول الصومالي كشخص قيسي ودكتها هوذا إثيوبيا أي مرتو وهوذا الصومالي لقمة ثمن سفير كده لما يرين مركي يتري مارت لعن محاو أيشك الصومال لأنه حان كان واقعن صن إني تاع دولة مضعبنان أنت هستانسية دبلوماسيات السيد مدعوين الصومالي وهذا قد مركو تجي إثيوبيا لبكي لوجيسي وحيابي لجسمي إن غير يستأجرون شركة أفريقيا وكذا كذا وحى السودان أو جانس يهال بحشة أركي السودان وحى هاد إن إثيوبيا يكون صلابة الصحة الدبلوماسية دي السياسة ده سيوقف عن تدرس لماذا يسماري يعيدو وحى كده حي مهمة دي ما أنت صح يكون هاد إن ريو صوت تا إثيوبيا مركل عي وحيس من السمام الجولات كتير من سماري إن ترادو وده تشي وده حلا وحنا يارننا محاو إسكاشي ده قرانا سمسنا ناي كابيال مركو روحان سلام على دمار ومد الصوماليات وزيرة حكومة فدرال الصومالية وهم بلينا أدينا شعب الصوماليات يكون قد صد أفريقيا وحابة مسنا إنا يكسر داهين هذا وهم بلينا وأنا كنت أجر سنة وأنا أيدينا إن أي كسي تاجنا ذن way islaada qoraas way shaqeynaysa ruddu #safirka waxaan leeyahay waa arin aad iyo aad u wanaagsan oo aan soo dhaweeyno aan aaminsanahay in mar horeeyto ay ahayd in la ceyriyo balse la soo daahay waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa dawladda federaalka Soomaaliya ilaalinta midnimada iyo qaranimada umada Soomaaliyeed waa tilabadii ugu horeysay ee xukuumadda Soomaaliya ay qaado tan iyo markii uu madmadowga soo kala dhaxgalay dawladda Ethiopia iyo dawladda Soomaaliya Hassan Kaafi Maxamed Shire تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال جوهانسبرغ. ترتن كقرآن ككريم كه أو لغوق بتودن كجيبوتي يا لسوق بجبي كاس أو كغيب جلين. حمنا كسعودية سجال ودنس وقصة ورمايو وريها يجا أحمد عبد الكريم. ترتن كقرآن ككريم كبشر رمضان أيام ما أنت لجوسوق بجبي ودن كجيبوتي. ترتن كاسيو مدعش فرع شاه كسعودية ودن كجيبوتي أيام ما أنت جورج ومدع عاصمة الجيبوتي لجوسوق بجبي. مناسبة بلارن أو ترتن كاسي لغو سوحري يا وحاكا غيب غلي وسير كارما إسلام كي وقافتا مومن حسن برا إيا حبنا وسير آه أو كالي أو كاترسان غلاها حكومة دا ودن كجبوتي دبلماسيين إيا مرت شرف غلي وحاكا لو مناسبة داسي كغيب غلي علمو دين إيا دالن يرادي كالدوانيت إيا كو ترتميسي قرآن كغيبيهيسي كالدوان ترتن كان قرآن ككريم كاه أو لوغو مقع عبداري جاي سيدا مدحوينها أيا أحمد لقبتو سنة دوليبا مركا لقارو بشر رمضان طبان كوغو دنبايسا waxaan sanadkan ka qayb qaadanayay dhalinyaro kala duwan oo ka kala socday 9 wadan tartankan oo lagu tartamay qaybaha kala duwan ee quraanka sida 30 juz 20 juz iyo 10 juz ayaa dhalinyaradii ka qayb gashay waxay kaalimaha u kala galeen sida tan 30 juz waxa ku guuleystay Yuusuf Xumad Cabaas oo Djibouti u tartamayay 20 juzna waxa ku guuleystay Maxamed Fadel oo Yemen u tartamayay halka 10 jusna uu ku guuleystay Axmed Amin Cabdiraxmaan oo Ethiopia u tartamayay wasiirka arrimaha islaamka uu qaafta Muumin Xasan Barre oo wasaaradda madaxda ka yahay isoo qaban qaabisay tartankani ayaa halkaasii ka hadlay waxa uu sharaf weyn ayay ii tahay inaan gudoomiyo kulankan lagu abaal marinayo dhalinyarada kala duwan ee ka qayb qaadatay tartankaasi Qur'aanka Kariimka ah tartankan Qur'aanka Kariimka ah oo mid sanad waliba marka la gaaro bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya la qabto waddanka Djibouti waxaa loogu magax daray jaaisada madaxweynaha waxaana iska lahaa fikirkiisa iyo abaabulkiisa madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele oo isagu bixiyay abaalmarinta dhalinyarada ku guuleysata tartankaasi tartankan oo ah mid heer gobol ah in muddo ahna si joogto ah loo qabanayay wuxuu soo jiitay ayuu hore dadka jacal xifdinta iyo akhrinta Qur'aanka Kariimka ee gobolka iyo sidoo kale gudaha waddanka Djibouti saddexdan dhalinyarada ah ee ku guuleysatay tartanka Qur'aanka Kariimka 30 juz 20 juz iyo 10 juz ayaa habeenimadii xalay waxa qaabilay madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele iyadoo halkaasina lagu gudoonsiiyo abaalmarinadii ay ku guuleysteen madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele ayaana bogaadiyay dadaalka dhalinyaradaasi ku guuleysatay tartanka Qur'aanka Kariimka Ahmed Cabdi Kariim Maxamed
يونيفرسال تي في جيبوتي. سوق جوبا هايبر ماركت يا waxa uu sheegay in qiimo macquul ah uu uga iibinayo dadweynaha Soomaaliyeed adeegyada kala duwan ee lagu gado suuqaasi guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa ka soconaya diyaar garow iyo dukaameysi dadka ay ugu jiraan munaasabada ciidda safareed oo maalmo qura ay naga xigan waxaanu joognaa suuqa weyn ee Jubba Herber Market sidoo kale waxa jira suuqa kale ee Baraka Herber Market habeen iyo maalin ayay furiyihiin suuqyadan waana kuwa raali gelinaya bulshada si ay ugu adeegtaan iminka oo lagu gudujiro dhamaadkii bisha barakeysneed ee Ramadaan dadku waxay u diyaar garoobayaan munaasabada ciida suuqyadan ayaa ah kuwa si weyn ay dadka ugu dukaameysanayaan waxaan idin tusi doonaa dharka kabaha iyo qaybaha kala duwan ee markaasi lagu iibiyo suuqan haddaba suuqyada Jubba Herber Market iyo Baraka Herber Market maamulkoodu ayaa munaasabada ciida go'aansaday in bulshada dharka iyo kabaha ay kaga iibiyaan qiimo macquul ah iyo adeeg raali gelinaya ee suuqyadaasi oo furan 24 saac haddaba dharka laga heli karo suuqyada Jubba iyo Baraka waxa ka mid ah dharka caruurta waxana lagaaga iibinayaa qiimo ku raali geliya wiilal iyo gabdhaba waad ka heli kartaa waana dharkii Hanaan Fashion haddaba dharka caruurta iyo adeegyada raali gelin doona bulshada ku xiran suuqyada Jubba Herber Market iyo Baraka Herber Market waxa sharaxaad ka bixinaysa Qatro Cabdi Cali oo ka mid ah qaybta suuqgeynta ee suuqyadaasi suuqyadeena Jubba Herber Market iyo Baraka Herber Market waxay idin ku soo dhaweynayaan gacmo furan anagoo mar walba u taagan inaan idin adeegno 24 saac waxaad heli doontaan dhar tayo leh oo qiimahoodana aad ku qanacdaan sidoo kale dharka caruurta waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah haddii aad timaadaan dharka wiilasha iyo gabdhaha special dharka Hanaan Fashion waxaad ku heli doontaa markii aad caruurtaada u soo doonto qiimo ku raali geliya soo booqo xarumaheena Jubba Herber Market iyo sidoo kale suuqyadeena Baraka Herber Market sidoo kale suuqa Jubba Herber Market ayaa qiimo dhimis ku sameeyay qaar ka mid ah dharka shirkadda De Facto waana hal shay iibso oo hal shayna hore u qaado munaasabada ciidda awgeed waa tamar kale Qatar Cabdi Cali oo ka hadlaysa sidoo kale De Facto oo iyana qayb ka ah Jubba Herber Market waxaad heli doontaa adeegyadeeda qaar ka mid ah hal xabo hadaa gelatid hal xabo free gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa iyo adeeg 24 saac عبد العزيز اوكي يونيفرسال تي في مقدش لبا ويل او متانا يا مغالده مقدش وها اي كوسو بندغان اريمو ددكو اي لا يابين تاس او اه ان قف بقف كلي او دريميو فعلده او سمينيو ابشر عبد الله يمين ايا وربحنتن مركه لينو هيا ذكر اسمه نيو اسمه اكتف في تيك توك اوكي في تيك توك كنا برياشه بسم الله سو قرح والله ددكا ويا بسم الله الرحمن الرحيم وقتي ويهن بره بلشده وها قبصدي arin ajiib ah oo ay soo bandhigayaan wiilal mataaniyaal ah arintan ay soo bandhigayaan ayaa dadka qaar kood waxay ku sheegayeen inay tahay sixir halka qaar koodna ay sheegayeen inay tahay indhasaracad hadaba waxyaabaha ay soo bandhigayaan oo ajiib ah ayaan warbixintan idin kugu soo gudbin doonaa Hussein Abdirahmaan Cilmi iyo Hassan Abdirahmaan Cilmi waa mataano isla dhashay waxa ay wayahan qabsadeen baraha bulshada iyagoo la hadalhayay sida ay isaga warqabaan qalbiyadooda haddii aad Hussein su'aal weydiiso Hassan waa ogahay su'aashaas isaga ayaa ku jawaabaya waana wax ajiib ah dadkan ay la amakaageen fartag lugtag markan su'aalihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay soo bandhigayeen baraha bulshada qabsaday mid ka mid ah ayaan weydiin doonaa si xaqiiqada jirta aan u sii ogaano لمبر خبصة جيش هذا وها خبصة نعم كان صعب حسن سيد جدا داو ديال فحو خبصة لمبر كان حسين وحن فيرنا هنا دواب سجن أوب فيه حسين سوجيس لمبر كو خبصة حسن أيال غاربا لمبر كو شو كذي هرت كرجي لمبر كو يكسر نبركو حاوي شن
سيدا هورو أركتين لمبر كواشن ووحيابا أجيب كا ضدكنا إليا ويان سو بندق ايان مطانياشا 1 2 3 بنادر لا أني حسن وحاس وحضن وأني قل لي واه وريل أني قل لي واه for fun خصوصا خصوصا لي واه for مثلاها وتتكو أركان مثلا سيدي خاب وحضلا سيدي خاب وأكتيف سيمان كواس ومثلاها وحاتكا ومثلاها وقت سنة فكر كود عليك أهل كود أليقا يعني وحاتكا مثلاها أليقا هذا خوف كل قيس يعني حياتك عادي واه يعني مكسر حياتك كلمة تناها فأنا قد تتكاس وبرينا حاول حياتك تناها قد تكون حوجهين وحاس كنك شكين وجرى هذه هوري واس فاهم بيسين كلا بعض مجرو وحاس بتناها تناها ضن كل جود قابلين أنا يعني قاعد حتى أني حسن قاب كنا حق في كيف كنا عملنا النادي كيف كنا عملها عدم مسكوا مثلا ملا عمل رأى وملا عنده عنده عادي نربنا حسن يا عادي ربتها من البرجر هاي البرق حتى نرى والله شكو فيك عمل وين ما تنخص وين حسن ايات المام ايات دبيعة دهان هدية اسكمي ديهين ايه هدية كلا طبيعة اسكمي ديهين كو وحاو كان ان كان وحاوج عليها كافي انا وحاوج عليها شاي ان كان عبتين خوب جهن انا عبتين كلها لها جعلها اسكمي دمقها ما تنور بساس واي ما تنور بو يعني اسمو درين اسكمي دواي لكن طبيعة اسكمي دمقها qaar kamid ah dadka shacabka ayaa waxa ay ka hadlayaan waxa ay ka aaminsan yihiin mucjisada mataaniyashan si ah hadda dadku arkaan aan hadda sawir ka iskumid maaha aniga koodar markii TikTok ku arkay waxyaabo qiyaali oo qofkan iyo labo iska agtaagan angle loo duwo oo isku dhex darle oo milay jiray laakiin shalay reality markii aan u arkay wax la aamini karo oo wax run yihiin aan taas u aragnay wallahi arintan oo arin aad u la yaabay maanta xaqiiqdi waa arki jiray mataana isku eeg ama mataana isku qaldo sidoo kale waa arki jiray mataano la kala garan waayo dabcan mid uu kiis uu sameeyay amal mise barnaamij uu sameeyay mid kale lagu qaldo laakiin mar ma isdeen inay jiraan mataano isku dareen ah ama kan wuxuu sameeynaa kan kale oo waliga uma jirin arinta ayda Xuseen iyo Xasan ayaa sheegaya inay jiraan mataaniyal iyaga amal la heli karo iyaga oo sidoo kale ka hadlay bulshada iyo caqabadaha ay kala kulmaan horta dadka lama qab waayo mid oo xadiin adiga runtiin mid oo xadiin beentiin مد ورنتين الذهن مثلا سجن سجن وحدي انا بقى انا قبصنا هذا شق وحاس مجرته وحاس وحل رو وحاس مضحك مسحك انا برا شق بس سجن مسحك سوا نو ف سجن حاس نبر شق مركز انا وقان كره لكن خوف كل عمل خوف ما قان كره مثلا يعني ضن وحجران انا قاعد اعمل ماها لكن نوع نعاش ليه الكلدي ولا كوديني ما مدة وحواي وجرا تاو ويوسف فكر مدة ومل ما ذكروا يمكن صار صعدوا تأسسوا أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa kormeeray xeebta liido ee magaalada muqdisho iyadoona dhinaca kale degmada yaqshiid lagu soo bandhigay maandooriyo iyo ragii ka ganacsanayay oo ciidamada amaanku ay gacanta ku soo dhigeen waa kormeer ballaaran oo gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madale uu ku tagay degmooyinka qaar ee gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa goobaha u tagay waxaa ka mid ah xeebta liido ee magaalada muqdisho halkaas oo bulsho badan ay ku caweynayeen gudoomiye madale ayaa u kuurgelayay xaaladda xeebta liido ee xilliyada habeenkii ah iyo sida ay u dhaqan gashay amarkii ka soo baxay ee ku aadanaa in la xiro goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya sidoo kalena la sheegay in lagu faafiyo waxyaabo anshaxuma ah
قدوميها أيانا سعودير كومري حيب تليدو اي مقالة دا مقدشو سيدو كالي قدوميها أيا تغي قار كامي دا سلقيا دا دقمو ينكا قبل كبنادر أمد مالا مدعنك بكتبا على المدينة halkana waxa saliga booliska ee degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa lagu soo bandhigay 8 jawaan oo ah xashiish iyo maandooriyo noocyo kala duwan ee dadkii ee markaasii ee iyagu lagu eedeeyay in ay ka ganacsanayeen isla markaana ciidamada amniga ay ku soo qabteen ee xashiishkan ee ka kooban 8 jawaan iyo maandooriyaha kale halkan lagu soo bandhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee lama amniga ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir gaar ahaan taliska booliska saldhiga degmada Yaqshiid iyo xubno kale ayaa halkan yimid kuwaas oo goobjoog ka ahaa soo bandhigida ragan la soo qabtay ee deesaneysha ah iyo sidoo kale ee jawaanada xashiishka ah ee caawa lagu soo qabtay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa halkan warbaahinta kula hadlay waxaana uu faahfaahin ka bixiyay bal ee xashiishkan la soo qabtay iyo dadka ee deesaneysha ka ah howlgalkan iyo halka laga sameeyay caawa waxaan joognaa saldhiga degmada Yaqshiid ee waxa sida u jeedaanba halkan ku sugan ee rag iyo ka ganacsanaayay ee waxyaabaha maanka dooriya iyadoo ciidamada amniga laamahooda kala gidisan howlgal ay sameeyeen ayna ka sameeyeen waaxda jungle ee degmada Yaqshiid kadib markii ay warbixin ka heleen shacabka degan ee deegaankaasi ay ku guuleysteen inay halkaasii ka soo qabtaan ee maandooriyahan ee halkan yaala oo ka kooban ilaa iyo 8 jawaano oo xashiish ah iyo dadkii iyagu ee ka ganacsanaayay waxaan u mahadcelinaynaa shacabka oo iskaashi buuxa ee la sameeyay laamaha amniga qaybahooda kala gidisan iyo laamaha amniga siday ugu howlgaleen ayna ugu jawaabeen baaqa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan in lala dagaalo waxyaabaha maanka dooriya sidoo kale waxaan u digaynaa dadka iyagu leh ee guryaha ee lagu iibiyo ama lagu qariyo waxyaabaha maanka dooriya iyadoona dhawaan maamulka gobolka Banaadir oo abaamir ka soo saari doono waxa laga yeeli doono guryahaasi lagu keediyo ama lagu gado waxyaabaha maanka dooriya waxaa lagu digayaa dadkii iyagu goobaha ganacsiga leh inay sidoo kale ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya sida la socotaan gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu magacaabay ciidan ee ka howlgala la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya howlgaladii ugu dambeeyay waxaa lagu soo qabtay dukaamo waxyaabahaas lagu iibinayay caawana laamaha amniga waxay ku guuleysteen in guryihii waxyaabahaas lagu keedinayay ay markaas howlgal ka sameeyaan iyagoo kaashanaya shacabka sidaas daraadeed waxaan u digaynaa dadka guryaha iska leh iyo dadka goobaha ganacsiga iska leh inay ka waantoobaan dhawaanna waxaa awaamir laga soo saari doonaa guryaha lagu keediyo waxyaabaha maanka dooriya maxamed idle universal tv muqdisho waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay tartan la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah tartanka Nabi Amaanka markale Axmed Cabdikariin ayaa ka soo warramay Jabuuti waddanka Jabuuti waxaa ka furmay tartanka Nabi Amaanka ee bisha Ramadaan munaasabad ballaaran oo lagu furay tartankaasi ayaana ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa tartankaasi furay wasiirada dhalinyarada ee dhaqanka Jabuuti Hibe Muumin Casoowo ee wasaaradda madaxda ay ka tahay inay soo qaban qaabisay waxa tartankan Nabi Amaanka ka qayb qaadanaya kooxo kala duwan oo gaaraya 24 kooxood waana kiisii 12aad ee la qabto kooxaha kala duwan ee tartamayaasha ayaana halkaas ku soo bandhigay Nabi Amaanada kala duwan ay ku tartamayaan waxaana goobtii uu tartankaas Nabi Amaanka ka furmay goobjoog u ahaa guurtida ama xarbaagtida kala saareysa tartamayaasha kala duwan waxa furitaanka munaasabadaasi ka hadashay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Faadumo Cabdi Ciise oo sharaxaad ka bixisay ahmiyadda ay leedahay qabashada tartanka Nabi Amaanka wasiirada dhalinyarada ee dhaqanka Jabuuti Dr. Hibe Muumin Casoowo oo ay wasaaradda ay madaxda ka tahay ay soo diyaarisay barnaamijkan ballaaran ee tartanka Nabi Amaanka ee bisha Ramadaan ayaa munaasabadaasi furitaankeedii ka hadashay waxayna wasiiradu nasiib wanaagsan u rajaysay tartamayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya Nabi Amaankaasi horta aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan oran lahaa kooxaha heesaha ee qasaayidka oo bedigooda ugu badan Nabi Amaan iyo Alla Bari oo sanadkan aad ugu farxay tirada badan ay isku qoreen waxa la ii sheegayaa in 24 kooxood intaas oo kooxood oo qasaayid ka raba inay ku dalxagaan Jabuuti inaan ka helayno kulli mamnuudin laakiin waxaa ku jira gobollada
marka waxa loo oran karaa maanta tartanku uu ballaaran yahay uu adag yahay karsoolayaasha shaqo weyn baa u taala sidii u kala saari lahaayeen marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in waxaan aan u tahniidaynayaa ambaan leeyahay si fiican inay ku dhacdo natiijo ballaaran ka gaara dadka intaa leeg ee ku tartamaya kulley annagana maanta waxay noo tahay fursad inaan ku waarino nabi ammaan iyo alla bari innagoo ku jirnaa tobankii u dambeysay ramadaan siduu sheekhu lahaa allaha nasiiyo ajarkiisa oo raxmadii dembi dhaafkii iyo cadaabtiina nagu xoreynayay kuwii ku guulaysta ee ku kulma jannada allaha naga yeelo tartankan nabi ammaanka oo ay kooxuhu ku soo bandhigayaan hal abuurka ayaa wuxuu ka mid yahay tartamada kala duwan ee bisha ramadaan laga qabto waddanka jabuuti أحمد عبد الكريم محمد يونيفرسال تي في جيبوتي gudana qiyaasna daawanaysay warkii idinka ka imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal ee Suudiya magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhanyahay anigoo Maxamed Cabdi Ilaah idin la socodsiinayay warkinkii saxiga intaan ku kulmi doono Ramadaanul Kariim